역시 그룹 حولاد اللعقوه حرفتها علمي كوري واهنان كوحيران ودقدقية حلقودة شدا حصل شدا أما ندي حقيق دي كوعانتي شركة دا حلقو دي كوحيران داوشيل جروب حول العالم وإذي الحقي اللو دقاقا بحرون إن كله هاي واده ساحوك تيدي شركة دا حلقو دي كوحيران داوشيل جروب بان حساب تفران إيا حرفتها وحصو صار حنان كيبلو شدا إيا حوتية دقالها حير كوري إسلامي ومان تكو حسري كوحيران داوشيل جروب هبك حريرك هذا كيو حقي آدك يكتب إسكارسين حلكي دي انترنت آن حوارها حاول سعودك أوردك بحاب عيدك قادين حيل شنة تورال كيو حرمدي معميش شباهالك اللوغة حراني جاي كوحنو داوشيل جروب أمانة أمانة حوالة دا أمانة وهريالك حوالة دها من راس كفوني إلى راس عصير نيوزيلاند او عرفة ايو تشاينا او عرف كلا هدي دوت كاغا كلا جوغان اسلا دقيقة داد او ديرتا لعقتا ايي هوري كهليان اما انا دا ايي كوحيل ديريهين وا ميدان او بغني حوالد دا اما انا اونلاين اذينا ادو بغي دون تان اما انا اونلاين ادي جيدا والو ايي اما انا اونلاين ادي جيدا والاقوا ابشيريستي waxaa dhamaan baa bulshada Soomaalida socodsiinaya in shirkadda xawaaladda Kaha Express ay soo bandhigtay barnaamijkii ugu horeeyay oo ay xawaaladda soo bandhigto oo ah mid ay dadku ku tijaabinayaan nasiibkooda iyadoo lagu talagalay macaamiisha UK marka ay lacagaha ku dirsadaan bil walba Kaha Express markay dhamaato bishaasi takala kowdeeda systemka ama computer Kaha Express laga soo saari doono saddex magac oo nasiib u yeesha inay helaan lacago abaalmarina kaalinta koobaad $100 ayuu ku guuleysanaya kaalinta labaadna $300 kaalinta saddexaadna $200 hadaba macaamiisha UK yaan la moogaa in lacagihiina la aadaan Kaha Express si aad bil walba aqirkeeda u heshaan lacagtii aad dirteen ama ka badan wixii faahfaahina shaashada ka dhacay sabax wanaagsan maxaad jiraan ilmi ka soo gaaro lacag xawilaade inaan tago weyn igu fogtahay ma aqaan waxaan sameeyaa maanta suxun bal xun bay ka maraysaa xawilaad online kuma dirsatid miya online maxaa la dhahay internet ku yaala ha waxa jira xawaalad la yiraahdo sahal account baad ka furanaysaa kadibna online baad ku dirsan kartaa warba adaa ii haya wala allo ii yaala internet kaala ii soo fariiso sahal بس هاد لعبة احنا لعبتي ها لعبت هاد وادر صار ما لو قاتل وادر متى الله اله في علا ما شاء الله Doctors waa ay afartan jirsatay waa warshad soo saarta alaabada guriyaha sida jiifka armaajooyinka kuraasta fadhiga iyo kuwa qadada waliba waxa intaas ku dheer in caruurta qolkooda lagaaga dhigayo mid ay aad u jecleystaan Doctors ayaa waxa ay sameysay qiimo dhimis 40% iyadoo aan wax faa'iido ah laga qaadayn marka aad qarashka u bixinayso bilbil damaan alaabada aad ka iibsato doctors waxa ay ku imaaneysaa 7 sano oo damaan ah iyadoo keenista iyo xirxirida alaabadu ay tahay mid aan wax qarash ah laga qaadayn hadaba carwooyinka aad ka heli karto alaabada doctors waxa ay ku kala yaalan Haringey iyo Edmonton ee magaalada London ciwaanka iyo taleefanada waxaad si saani ah uga dheehan kartaa shaashada Chuba Express Usha xawaaladuhu ilaa waa kala jaada qaar baad ku jabtaayo jikaar badidooda tiidiin engegtaayo ku jeer noqnoqotaay halkuu dad jecleystay dhamaan u jarmaaday waa Chuba Express baleen tabnaanta hufnaanta adeega shaqaalaha jooga xawaaladda Chuba Express waxaa jaminaysay judhiibo oo dhiibka judhiiba ka qaadka lacagta isku jaada jeebad ku xareynta jawiga farxadaada Chubaad ka heshaaye marna ha moogaanin Chuba Express oo looga bartay adeeg hufan degdeg siiyo iyo amaano sheekadan joojiyo jeegaba hadda aan soo diray dunideeni joognay Chuba aan ka tahay oo jehadaad ii tilmaatay baan Jamaal soo raacayo Chuba lacagtii ku shubay xarunta dhexe ee xawaaladda Chuba Express waxay ku taalaa magaalada Dubai Twin Towerska waxay ka shaqeysaa dhammaan dalalka caalamka ha moogaanin xawaaladda Chuba Express
مدحوينها الدولة فدرال كاه الصومالية دكتور حسن الشيخ محمود هي وفدي اوه قامنا يو ايا تغي مغالا دا قاهرة هل كان وحا او كولان كولايا شاما او لكل مي مدحوينها دالك مصر محمد محسي مدحوينها ايا كاقيب قليا شركة دوني دا مسلم كاه او قاهرة كسعدة فرطان كي شركة ايو مدحوين حسن وحا اسقا عنقا دين مدح بدان او كميدي هاي الرجل وزارها عراق نوري المالكي مدحوين حسن ايا اسوكو كتغي مركي او تغي ودن كمصر دالكن انجريس كهالكاسو دور مالموت او كلاما كلالها مدح دا او كسر ريسا دولة دا انجريس كاو كميدي هاي الرجل وزارها بريتان ديفيد كاميرون ايا وليبا جاليات الصومالي دا ايقو كنو قد احان ودن كان يوكي او كل مالايا شاي هالك ورباهين تنا او ساقونا لكل مي او كغا هادلاي وحي سؤالا او اي قبين رئيس وزارة جمهورية فدرال كهي الصومالية عبد فارح شردون ايو وفدي اوه قامنا ايو ايه تغي مقالة بلدوين حرون تا قبل كهيران وحانا او كل ملقا تاي مامل كأي او ضيان دقميت كا قبل كاسي هيران فافاهين وركاكو سابسان وحا هل كان نوغسو دري وريهن محمد عثمان مكران daraa jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saaciid oo barqanimadii maanta ka soo cagadhigtay diyaaradii sidee garoonka diyaaradaha uga xaliifay ee magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa halkaas ku soo dhaweeyay saraakiil ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika ee Amazon iyo mas'uuliyiin ka socota maamulka gobolka Hiiraan odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku sugnaa gudaha garoonka diyaaradaha wufdiga ayaa loo galbiyay xirada ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika ee Amazon ay ku leeyihiin duuladka magaalada Baladweyne gaar ahaan deegaanka kaal jaale halkaas oo kulan gaaban oo ku dhaxmay saraakiisha ciidanka Amazon iyo wafdigii ballaarnaa oo hoggaaminaya ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda Soomaaliya iyo maamulka gobolka wafdiga ayaa kormeer ku tagay fariisimaha ay ku leeyihiin ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta midowga Afrika ee Amazon iyagoo aan dhawaan xiradii weerarka ay ku soo qaadeen ciidamada xarakada Al-Shabaab ay halkaas booqasho ku tageen mas'uuliyiinta oo hoggaaminaya ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan halkaas ay kula kulmeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka nabad ilaalinta iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa xaafadda Holwadaag ee magaalada Baladweyne wafdiga ayaa ugu dambeyn boqolaaldada waxa ay kula hadleen garoonka kubadda cagta ee lamagalaay stadium ee magaalada Baladweyne waxa uu horeen halkaas qodob dheer ka jeediyay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya Cabdi Fitaax Xasan Afraax wadana wasaare dadka reer Hiiraan waa dad awood u yeeshay kartina u yeeshay inay iska caabiyaan iskana dhex saaraan cadawgii wuxuu staaha ee deer garabkooda aqoonyahankooda dhalinyaradooda haweenkooda ku gumaadi jiray waddankan sidoo kale waxaa goobta ka hadlay safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Djibouti ambassador Dayib Dubad Roble waxaan ugu baaqay shacabka reer Hiiraan inay si buuxda ula shaqeeyaan ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika ee Amazon si loo xaqiijiyo amaanka gobolka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amaanka qaranka mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed oo qayb ka ahaa wafdiga hoggaaminaya ra'iisul wasaare Saaciid ayaa meel fagaaraha uga sheegay dadkii ku dhaqnaa magaalada Baladweyne ujeedada ay u yimideen inay tahay indhe-indheyn iyo kuurgal xaaladda dadka gobolka ku nool ay ku sugan yihiin wufuudda xukuumadda ee kala duwan ee gobolladii degmooyinka dalka tagayaan ujeedada ay tagayaan waxaa ugu horreeya inay u kuurgalaan indhe-indheyn xaaladda siyaasadeed nabadgelyo iyo bulsho ee gobollada iyo degmooyinka dalka ay ku sugan yihiin indhe-indheynkaas iyo wadatashigaas bulshada lala yeelanayo ayaa waxaa ka soo bixi doona insha allahu tacaala dib u dhis lagu sameeyo maamuladii iyo gobollada iyo degmooyinka si ay u noqdaan maamulo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saaciid ayaa waxa uu sheegay inay u yimaadeen dad iyo maamul isku tashaday isla markaana uu si weyn ugu faraxsan yahay soo dhaweynta loogu sameeyay maanta magaalada Baladweyne waxa halkan iiga muuqda wax inaan arko maaheen aanan qabaysteen waxa ii muuqda shucuub iyo dad isku tashaday baa ii muuqata dad dowladdooda ku sugahayay inay wax ka maqlaan waxay horay uga maqleenna ku camal falay waxaa ii muuqata dad isku tashaday waxaa ii muuqda walaalo ku garab taagan difaaca iyo dib u dhiska dalka waxaa ii muuqda nooc kasta oo bini aadam oo gobollada dhexe dega oo runtii ay ka muuqato inay u midoobaan nabadooda iska kaashadaan nabadiidkooda
أجر مدان صومالي رأسوب xogayaha guud ee booliska adduunka ee loo yaqaan Interpol Ronald Noble ayaa tagay magaalada Muqdisho waxana fariintii ugu horeysa uu ka dhex diray xafiis cusub oo booliska Interpol ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho sidoo kale wuxuu xogayuhu sheegay hay'addiisu inay ka cafisay lacagtii xubinimada ee ku ururtay dalka Soomaaliya taasoo lagu yeeshay Soomaaliya muddadii 22 sano ka badnayd ee dowlad la'aanta ahayd Poliska Soomaaliya ayaa dhawaantan cadeeyay inay wada shaqeyn buuxda la leeyihiin booliska adduunka ee Interpol kadib markii Interpol ay ka soo qabatay waddanka Koonfurta Suudaan ninku eedaysan inuu wax ku dilay Muqdisho Abdullah Ahmed Noor ayaa warkan nooga soo diray Muqdisho oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa kormeer ku tagay xirooyin ay leeyihiin booliska Soomaaliya sida Command Police xirada gaadiidka booliska xarunta hay'adda dambibaarista ee CID-da iyo goobo kale waxana xogayaha booqash iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya waxana xogayaha guud ee booliska adduunka Interpol oo markii uu horeeyay maanta fariistay xafiiska ay ku leeyihiin Soomaaliya halkaas uu ka diray fariin toos ah oo ku socotay xarunta ugu weyn ee booliska caalamiga ah Interpol ay ku leeyihiin magaalada Lyon ee waddanka Faransiiska waxana intii uu ku guda jiray kormeerkiisa Noble Ronaldo xogayaha guud ee booliska caalamiga ah Interpol gudoonsiiyay saraakiil ka tirsan ciidamadaasi astaamaha ay leeyihiin booliska caalamiga ah Interpol markii uu kormeerka soo gabagabay ayaa Noble Ronaldo iyo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed waxa ay shir jiray si wadajir ugu qabteen gudaha garoonka diyaaradaha Aden Cadde ee magaalada Muqdisho ugu horreyn shirka jaraa'id oo uu qaatay Noble Ronaldo xogayaha guud ee booliska caalamiga ah Interpol ayaa wuxuu ku sheegay in Soomaaliya ay maanta ka cafiyeen lacag dhan 350,000 euro oo ah lacago ay bixiyaan wadamada ciidamadooda boolisku ay ka mid yihiin booliska caalamiga ah Interpol lacagahaas oo uu sheegay in Soomaaliya lagu yeeshay ayadoo maanta ay tahay maalin loo aqoonsaday caalamka oo dhan maalinta ciribtirka gudniinka fircooniga ah ee lagu sameeyay gabdhaha yaryar ayaa xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Puntland waxa ay ka qayb galeen shir amaba munaasabad lagu xusayo ciribtirka gudniinka iyo waxyeelada uu u geystay gabdhaha oo lagu qabtay Garowe Cumar Maxamed Soomaane ayaa warkan noo soo diray ka qabashada munaasabadan lagu xusayay ciribtirka maalinta gudniinka fircooniga ee loo asteeyay 6 bisha Febraayo sanad kasta oo ay fadhiyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland saraakiisha hay'adaha xuquuqda aadanaha iyo haweenka dhaqamadka qarkood ayaa lagu qabtay magaalada Garowe saraakiil ka kala socotay hay'adaha TIDES iyo UNFPA oo wasaaradda haweenka Puntland kala shaqeynayay qabashada xafladda 6 bisha Febraayo oo madasha ka hadlay waxay soo bandhigeen dhibaatooyin ku aadan haweenkii lagu sameeyay gudniinka fircooniga sanad walba xilliga dhalmada ay qaarkood u mal raacaan Soomaaliya waxay runtii u dhinta 1044 haween ah ayaa u mal raacinta 100,000 oo haween oo u mal maxaa keenay inaan adduunka ugu horeyno u mal raaca dhammaan sababaha markii cilmi baaris lagu sameeyey waxaa la ogaaday in ay tahay dhibaato la xiriirta gudniinka marka waxaan leenahay halaga waantaro qorsheena TIDES ee markasta tuurtada ma laha iyo mustaqbalka waxa weeye laga hortago anagoo rabnay aan la shaqeyno mustaqbalka dhow ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska waxaan leeyahay dadku waa inay dhibaatooyin leeyahay aan ka hortagno dhibaatadiisa agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Puntland Abdulqadir Yusuf Daahir ayaa dhankiisa sheegay inay dhawaan qorsheynayaan sidii ay ardaagooda ugu tagi lahaayeen shacabka ku dhaqan deegaanada miyiga durugsan ee Puntland si ay dhibaatada gudniinka fircooniga ugu wacyigeliyaan. Waxaan ku talagalay ka wasaarad ahaan in aan u gudubno dhulka baadiyaha iyo tuulooyinka. Tuulooyinka waanu gaaray laakiin baadiyaha ayaa dhiman. Isagana insha Allahu ta'ala waxaanu sameynaynaa qorshe aad u ballaaran waxa kaloo jira oo aan halkan uga baaqaya oo aan ku celcelinayaa gabdhihii farsamada ka dhigtay farsamada laga bax tii ilaahay baa loo noqday si kastaba ha ahaatee qabashada munaasabadan lagu weyneynayay ciribtirka maalinta gudniinka fircooniga ee loo asteeyay 6 bisha Febraayo sanad kasta ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo maanta oo kale meelo badan oo caalamka ka mid ah si weyn lagu xusayo 6 bisha Febraayo
عمر محمد صومنا تلفزيون كعالمي يونيفرسال جروي isbahay sigandabada Soomaaliya ayaa maanta dhaliilay hay'adaha cadaaladda ee dawladda federaalka ee Soomaaliya waxana ay dhanka kala sheegeen dawladdu inay ku fashilantay maamul u sameynta gobolada dalka warkan waxa Muqdisho nooga soo diray Cabdullaahi Axmed Noor gudoomiyaha xisbiga nabad iyo dimuqraadiyadda Cabdullaahi Sheekh Xasan ee qaar kamid ah xubnaha xisbigaasi oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa soo saaray war saxaafadeed ka kooban ilaa 5 qodob oo qodobada ugu muhiimsan ay kamid ahaayeen balilaa u jeediyeen qaabka uu shaqeeyaan hay'adaha cadaaladda ee dawladda iyo waliba iyagoo dhinaca kale aan baareeyay qorshaha dawladdu ay ku doonayso inay maamulo ugu sameeyso qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya kiiski shanta bishan ku soo gabagabobay maxkamadda gobolka Banaadir hadii sidaas loo maamulay fakeef dadka masaakiinta ah ama shacabka ee aan cilay ka warhayna xabsiyada ku jira seen la yeelan ay kuwaas manis waa inay baabacsan yihiin oo cadaaladda dawladdu mar haddii kiiskii la wada sugayay oo saxaafaddu goobjoog u eed saan loo qaaday kuwa aan warka laga hayn ee muwaadiniinta caadiga ahay inay baabacsan yihiin oo xabsiyada dhibaato badan ka jirto cadaaladda dhibaato badan ka jirto waxa la xukumay oo la soo xiray qofkii dhibka sheegtay oo kufsi in loo geysto shaq waxa lala xiray qofkii ka soo sheegay waxa soo baxday oraahdii ahayday een wixii wax ogaada dila wixii la ogaada dila agoonta lafteeda dila si aan waxba loo ogaan dhinaca kale Cabdullaahi Sheekh Xasan ayaa ka digay qorshe uu sheegay in dawladda maamulo aan ka imaanin shacabka gobolada ay ugu sameynayso not easy inaad warqad xamar ka dirto ee ninka saas caynkaas dagaalkaas u soo galay xoreeya gobolka adoon doorasho uga saaray nacayb dadka deegaankana aan yacni uga yimidna aanu isbixin rabitaankaaga inaad nin maxaa u ahayto aad xamar ka dirto aad tiraada waa ku bedelaya wax hadda waa wada ognahay soomaaliyaanna waxba nooma kala qasan waxa baydhaba ka taagan afraati saaca la soo dhaaf waxay ka mid tahay waxyaabaha dib u noqoshada absolutely dowladaa jirta in nin la bedelo xil nin laga qaado xil noola dhiibo waa shaqada dowladda waa sax laakiin federaal system aa waddanka ka jira waa in communitygu soo doorto cidda gobolkooda madax u noqonaysa sida dastuurku qabo waana in jaanis loo siiyo dadku cadday rabaan waana inay dhammaataa in barasaabka gobolka rabitaanka madaxtooyada dadka madaxda fadhidaahi isku dayaan dadka gobolkaas jooga qofay rabaan inuu dhimo waa dhammaata hadalka ka soo baxay xisbiga nabadda iyo dimuqraadiyadda soomaaliyeed ayaa ku soo aadaya xilli war qoraal oo ka soo baxay xafiiska xogeyaha guud ee qaramada midoobay Ban Ki-moon lagu cambaareeyay xukunkii shalay lagu riday wariye Cabdiciis Koronto iyo haweenay dhiban ahayd oo la sheeganay kufsi u geysteen ciidamada ka tirsan dawladda Soomaaliya Cabdullaahi Axmed Noor Universal TV Muqdisho qaar ka mid ah qurba joogta Soomaaliland ayaa maanta kulan ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay kaga hadleen digniinaha dhinaca amniga ah oo dhawaan ay soo saareen dowladaha Ingiriiska iyo Mareykanka waxaana ay qurba joogtu sheegeen haddii Soomaaliland aanay nabad ahayn inaan iyagu ku noolaan kari lahayn warkan waxaa noo soo diray Najiib Cabdiwali kulan ballaaran ay isugu yimaadeen qurbajooga Soomaaliland oo ka kala socda wadamada Yurub iyo Qoyiga Ameerika ayaa waxa ay kaga hadleen hadallada ka soo yeeray dawladaha Ingiriiska iyo Mareykanka ee sheegaya in xaalada amni darro ay ka jirto Soomaaliland waxayna qurbajoogu sheegeen in nabadgelyo buuxda ay ka jirto geeyiga Soomaaliland balse wadamada Mareykanka iyo Ingiriiska ay soo faahfaahin ka bixiyaan hadallada sheegaya in xaalada amni darro ay ka jirto Soomaaliland waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha qurbajoogta Soomaaliland iyo waliba qaar ka mid ah qurbajoogta joogta Soomaaliland aan kulli xafladiinani sidii la sheegay waxay ku saabsan tahay ama ay daba socotaa aan maxaa la yiraahdaa arintii maalintii dhaweyd Ingiriisku kaga dhawaajay dhawayn aragnaado maanta maalinta Soomaaliland ka badan tahay maxaa cadaankii ama tourismki kaga badan yahay ma jirto dadka suuqa iska wada lugaynaya hawshu waa nabad wixii Ingiriiska naga soo baxay laftii siyaasadda aan wada shaqeynay hadduu wax ka shakiyay lafteedii iyo sidii dawladda ugu soo bandhigayba waxaan u nahay diyaar waanan ka wada shaqeynaynaa aad iyo aad baa u mahadsantahay to last night the American said all American citizens should leave Somaliland I still don't get why we have to leave our country if we are not safe we would be the first people to know that we are not safe in our country I believe
I believe that the president, our army, and the people of Somaliland know what is going on here. And we know that we are safe here. This is our home. Hadii ay dawladda Ingiriisku ay ka digtay oo ay tiri wadamada ay Soomaaliland ka mid tahay waxa ka jirta dhibaato sida darteed dadka iyagu maxay haatay ama ka soo baxaan ama yeyna galin absolute xaq bay u leeyihiin laakiin anagu maxay haatay waxaanu nahay dad dual nationality haysta kani waa dalkayagii halkan aanu u dhalanay UK for example waxaanu ka nahay maxay haatay dad muwaadiniina xaq baan ugu leenahay dawladda Soomaaliland iyo dawladda UK ba inay nasiiyaan warcad oo ah dhibaatooyinka jirta waa maxay maalinta ciidanka qalabka sida ee dalka Ethiopia ayaa qaban qaabadeeda si weyn waxay uga socotaa dhamaanba guud ahaan dalkaasi Ethiopia gaar ahaan gobolka Soomaalida Ahmed Kaabe ayaa warkan wuxuu nooga soo diray jigjiga xarunta dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia waxa ka socda qaban qaabadii ugu weynayd oo lagu diyaar garoobay xuska maalinta ciidanka qaranka ee dalka Ethiopia waxana ka socda magaalada Jigjiga mid ka mid ah qaban qaabooyinka ugu ballaarna taasoo lagu hagaajinayo bilicda iyo nadaafada caasimada dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia ee Jigjiga oo loo doortay in lagu xuso xuska maalinta ciidanka qaranka ee dalka Ethiopia hadaba kulan lagaga wada hadlayay qaban qaabada ay u diyaar garoobay xuskan ayaa waxa ka dhacay xarunta madaxtooyada ee dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia waxana kulankan shir gudoominayay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia Mudane Cabdi Maxamed Umar waxana kala kulankan goobjoog ka aha gudiyada kala duwan sida gudiga soo dhaweynta martida iyo gudiga qurxinta iyo bilicda hagaajinta magaalada xadan Jigjiga waxana kulankan furay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia Mudane Cabdi Maxamed Umar isagoo gudiyadana kala hadlay sidii ay u dajin lahaayeen qaban qaabada weyn ee loo sameynayo u diyaar garowga xuska maalinta ciidanka qaranka oo dhawaan laga xusi doono caasimada dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia magaalada Jigjiga waana markii ugu horeysay ee xusno aan oo kala ah uu ka dhaco magaalada Jigjiga waxana ay ku soo beegantay xilli horumar la taaban karo oo ka jiro magaalada Jigjiga tan iyo markii la sameeyay maamulka magaalada Jigjiga isla markaana uu hirgeliyay mashruuc kala duwan oo xagga wadooyinka iyo dhismayaal kala duwan kadib markii ay gacan ka heleen xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia waxa kale ku soo beegantay xilli hadda annabad galiyada iyo amniga guud ahaan deegaanka Soomaalida Ethiopia uu maray halkii ugu wanaagsanaa isla markaana xarunta ay tahay mid haatan la isku halleyn karo xagga amniga waxaana kala magaalada Jigjiga ay ka socdaan mashruuc aad u fara badan oo ay maalgelinayaan bulshada deegaanka dalka iyo waliba dibadda waana mid soo jiidan doonta ergooyinka aad ku faraha badan iyo saraakiisha ciidanka qaranka ee dalka Ethiopia oo iyagu ku soo qulqulaya magaalkaas oo la filay inuu ka dhici doono dowladtoosiyada ugu waaweyna ay sameeyaan ciidanka qaranka ee dalka Ethiopia waxa kale ay ku soo beegantay xilli ciidamo gaar ah ay leeyihiin deegaanka Soomaalida Ethiopia oo lagu magacaabo Liyu Police ama ciidanka gaarka ah ee deegaanka Soomaalida Ethiopia kuwaas oo hantiyay nabadda guud ahaan deegaanka Soomaalida gobolada degmooyinka magaalooyinka ilaa tuuliyaasha uu ka kooban yahay isla markaana ciidamadan gaarka ay ka qayb qaadanayaan horumarka kala duwan ee ka socda deegaanka Soomaalida Ethiopia dhammaan dhinacyada nabadgelyada horumarka maamulka suuban iyo guud ahaan bilicda ay leedahay caasimada dawladda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga ayaa wuxuu mid ay arki doonaan dhammaan wufuudda kala duwan iyo saraakiisha sarsare ee dalka Ethiopia marka ay bilaabaan fantasiyaha ugu weyn ee xuska maalinta qaranka wixii ka soo kordha munaasabadahaas iyo xafladahaas waxaan ku soo gudbin doonaa telefishinka caalamiga ah Universal warar iyo barnaamij arrimaha la xiriira Ahmed Kaabe Universal TV Jigjiga qaar ka mid ah haweenka barakacayaasha ah ee ku nool magaalada Muqdisho gaar ahaan xeryaha qaxootiga ayaa kulan loogu qabtay Muqdisho kulankaas waxaa haweenka lagu baraarujinayay sida ay noloshooda ku maareysan lahaayeen maadaama ay noqdeen kuwo lala tiigsado ababa u nugul falalka guracan ee uu ka mid yahay kufsigo ee ka dhaca magaalada Muqdisho Maxamed Maxamuud Timacadde ayaa warkan noo soo diray dumarka ayaa inta badan waxay u nugul yihiin dhibaatooyinka ka jira guud ahaan caalamka gaar ahaan wadamada ay dhibaatooyinka ka jiraan iyadoona magaalada Muqdisho kaamamka ku yaalay dadka barakacayaasha ay ku jiraan inta badan la sheego in dhibaatooyin isugu jira kufsi jirdil iyo dhac loo geysto haweenka halkaasi ku sugan ayaa waxa ololaha magaalada Muqdisho ka soconaya waxa uu ku aadan yahay ka hortaga in aan la kufsanin dumarkaasi iyo in sidoo kale lala xisaabtamo ragga lagu helo in ay
dhibaatooyin kula kacayn dumar ka Soomaaliyeed ayaa waxa magaalada Muqdisho maanta la soo keenay meel dumar fara badan iyadoo sidoo kale dumarkaas lagu dhiirigeliyay in ay shaqeeyaan ayna ka hortagaan wax kasta oo dhibaatooyin ku noqon kara familkooda shalay ayay ahayd markii ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacidna uu ku dhawaaqay guddi soo baara lana xisaabtama dadka tacadiyada u geysta dumarka gaar ahaan kufsiga waxaana magaalada Muqdisho maanta qaar ka mid ah haweenka ku nool xarooyinka barakacayaasha gaar ahaan kuwa ilmaha agoonta haysta loo qaybiyay lacago la sheegay inay ku shaqeysanayaan iyadoona lacagtaasi loo sheegay inay ku shaqeystaan kuna maarayaan familkooda maadaama ay yihiin dad barakacayaala oo ku nool xarooyin ku yaala magaalada Muqdisho waxaan rabnaa marka ama Soomaaliya guud ahaan waxaan rabnaa labada inaan ka wada shaqeyno si dhaqtarka u soo baxay ee shaqo uu helo haddaan nabad la helin oo aan maxayto dowladda Soomaaliyeed oo maanta noo joogto oo Ilaahay nasiyo oo ka baxday kumeelgaarkii aanan la shaqeyn waxaan ku laabanaynaa meesha aan ka nimid oo ah kala carabkii iyo halaagkii waxaan u baahanahay marka space caruurtii dhalinyarada ay ku shaqeyso kuwii dalka ku maqnaa dalka waa la yimid marka dowlad waa dowlad ammaankeeda laga rabaa in dadkii socdo dadkii shicibka ahaa Soomaaliyeed oo Ilaahay wax siiyeyna ha u eegaan hoos ha u eegaan dadkooda walaalo gacanta ha qabtaan saddex boqol shilinood dariiqa ku siisa waxaa dhaanta adigoo shaqo u abuura dumarkana ha la ogaado waa idin baryaa dumarna dumar ha ogaado ragna dumar ha ogaado hadalhaynta guud ee magaalada Muqdisho ayaa ah mid ku aadan arrimaha kufsiga iyadoona shalay una ahayd markii la xukumay haweeney la sheegay in la kufsaday balse maxkamadda gobolka Banaadir iyo taliska ciidankuba ay sheegeen kufsigaas inuu yahay been abuur laguna xukumay hal sano oo xarig ah iyada iyo wariyihii wareystay Maxamed Maxamuud Timcad Universal TV warkii oo idinkaga imanaya telefishanka caalamiga ah Universal xaruntiisa London waa naga inta tani intaanu war kale ku kulmi doono waxaan leenaa sida ay nabadgelyo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh